waxaa filayay inuu soo diyaar garoobay su'aalayn la weydiiyo ayuu u soo kacaystay tim carden maalintaa guddoomiye waad fasaxday mas-uuliyiintii wasaaradda ka socota waad fasaxday doodiina maantaa dib ugu riixday maantana inalama joogaan mas-uuliyiintii waxay la tahay aadna wakiil kama tihid xukuumadda inoo soo gudbisay miisaariyadda iyagiina waa kuwaas oo maqan yihiin su-aala wixii la weydiin laana ee maalintaana waad kacay dhammaantana inalama joogaan hadduu wakti cidhiidhiinugu yahay dib u dhacu dee kama iman golahan kama mas-uuliyiinta mudanayaasha leh waa wakti dambe aan dadejinno aanan saxinno aniga waxay ila tahay wixii aynu ka gudan lahayn waktigii aynu ka gudan lahayn waxayna sajiyey dib u dhaca miisaaniyadda ciddii ayaa dayna sajisay haddaynu maalmahaysanaynu ka baaraan degayno laynuguma eedayn kara iyagaa dee golaha wakiiladaa dib u dhigay ciddii oktoobar laga sugayeen diseembar 25-keedii keentay ayaa dee horta mas-uuliyaddaani an waxaa soo jeedinaya wakti halaysusay wasiirkiina ha la helo su-aalo badan oo adigu caanad guddoomiye nooga jawaabi kara inoo aanu weydiin lahayn wasiirka ayaanu xuqanaya oo aanu haynaa ma ugu tegi mayno golaan waxa golaha nagu yeeay guddoomiye horta adiga anugu dee golaha beri horaan ku jiray waxaad moodaa golahan inuu si ugu afduumay ayaad moodaa maogta fikraddiisa kadmad heshaa in cod lagu muquuliyo mooyaane adiguuna meesha kama qaadi kartin guddoomiye e aan wataahay adigaa iga leexinaya iga daa leexintaad iga leexinayso oo adiguna intaad leedahay qaado aniguna intaan leeyahay qaato waxaan leeyahay fikraddiisa kadmad heshaa guddoomiye codgeli in golahu isku wada raacsan yuu qaato iyo inuu halkaa kaga tago dee codgeli imaka taasi sikadmad bay haysataa inuu wasiirka loo yeedho sekedna bay haysataa odayn waxaan haynaa dee ima qabata in laydhaahdo halkaasaan kaga tegi ama keliga aad overruul garayso ima qabato waaya taasi waa ta wasiirka aan oran lahaa waxaan soo jeedinaya in loo yeedho sidaa sekedmadka aad ma garanaysa wadayaashu ku bixiyeen in wasiirka aanu su-aalo ka weydiinay miisaariyaddu siyaalo badan bay dheelitiraaani ugu jirta siyaalo aad u badan cadaalad darro badan baa ka muuqata oo degaanada saamaynaysa ayaa ka muuqata cadaalad darradaas aynu wax ka weydiin lahay ayaanu wax ka weydiin lahay national keg baynu halkan ku qaybinaynaa gobollaynu ka hadlaynaa national keggii inay dadka wada gaadhaabaynu doonaynaa dee cidda u qaban leeda gacanta ku haysa aan helo aynu wax ka weydiinno kale waxaanu siin lahayn aan siin markaa taa intaasaan ku dhaafay midda labaad miisaaniyadda golaha wakiilada markaa sidaa u eegay waxaanka samheerka ay guddiga cadaalad guddigii dhaqaaluhu ay soo jeedisay tiri ha laga wareejiyo samheerka maxaan ku dhahaa siro tiri u dambeeya ha lagu wareejiyo ka kale way isagintay way dhimantay dhinaashiyaha kale guddiga dhaqaaluhu dhinaashiyaha kale anigu waxay la tahay dhanna dee guud ahaanna waa korona halkii qur ahayd ee saameynaysa goboweynuhuna wuu isa dhiman dee anugu waxaan qaba arrinkaa guddi ha loo saaro oo ha laysla eego oo kororsiimada iyo dhinaashahaas sida isu qabanayaan dee ha laga hadlo markaa taana golaha u soo jeediyey iyo shugudoonkaba bal in guddi loo saaro oo laysla eego arrimihii badnaa ee ka hadli lahaa oo dhaaniga waxay iga xidhayin guddoomiye wasiirka igaga xidhan yihiin marka waxaan soo jeedinayaa in miisaaniyadda ka hadalkeedana wakti laysu siiyo oo aan laysku celinin oo la odhan wakti baa inaga dhacaya wasiirka iyo ciddii mas-uuliyiinta ka ahaydna aynu dhahno wasalaamu calaykum oo maxaa ka mida kusaabu dhismihii wadada arcab oo xisbu loo balan qaaday
wixii lagu
qabanayo muuqda waanay ballaaran tahay waanay badan tahay aynu xukuumadda kala qayb galaan anigu odhan lahaa in miisaaniyadan ka badani ay timaado oo la helo markaasaynu odhan karnaa ama aynu odhan karnaa way yartahay inta halkan loo qoondeeyey ma kala yara laakiin wixii aynu haynaba waynu aragnaaye annana aynu kala qayb galno oo waxaan soo jeedinayaa sidaa guddidu soo jeedisay inaynu ku raacno goluhuna miisaaniyadda sii daayo lainagoo raacayno talada guddiga dhaqaalaha soo jeedisay waana salaamantii